islaamta ceesaani ka lunta galabta waxay sa soo taagaysaa abad aragta ilaa madaxweynahay u dhaaranaysaa ceesaanteeda hadii liken waata dhacday waa arki doontaa magacaanu maanta inala horfadhiya axmaseekana jeelkauqbika kula baxay soo dhawo si guud adigu waa sidee horiyada hadalka somaalilan ma aha un wariyyaasha quraata kuwa dhibaatada la kulma laakiin dadka t vga ka hadla quudhooda way la kulmaan way jiraan dad badano aan waraysanay oo markii waraysiga ay bixiyeen wixii ay ku hadleen loo qabsaday ama qof wax qoray qof kale oo sheergareeyay ama commant ku qoray ama ka faala ka bixiyey ha dhow loo dabagalayo maxkamad loo geeyey waynu aragnay waddankeenna way ka jirtaa suxuufiyiinta kuwa aad diidaysid adigu lamaba xidhoba looma dhawaado waxa la xidhaa kuwa aad dadku jecel yihiin waxay ka hadlaan aysababt waa maxay waxyaabaa u waaweyna somalian laysu idha waaa ka mi corutnka ka mid a

xuriyada hadalka horta anuu imika intan musabixiin baa la calieystay waa run mararka qaar qofaati anuunsanaya caadi loo wareysanaya markaasmadh mid kalanuaawaabe sna lasoo wareysanaa markaasaad aruutii yayaeed adsoasa malwarbaintdawmagaimaiawudacynin baan ku qaslay walbaanhr duur markaa marka waxaa ku jiray itm ast ba ku jirtay ru aniguaa aan eclay

arimaha <and> freedom of spee-ka xoriyada hadalka uh iyo xoriyada tacbiirka hadalka ruaantina waxaan ad iyo aad ugu faraxsannahay in dad magaranesaa khibrada leh oo loo yaro ma garanesaa dadka arimaa bushadadhaqdhaaaa axafiyiin iyo sidoo kale dad kale oo maarasaa bushada magac kuleba barnaamijkan ay qeyb ka qaadan doonaan sidoo kalea ina la wadaagi doonaan galabta khibradooda iyo wayaarnimadooda kusaabsan bal halka ay marayso

And I can tell you, I want to thank you for having, for having picked this thing, not because most of you are journalists, but you know, we are all journalists today. When I was growing up, my family, my father used to kill him. I say, allow me to speak. And my mother would say, allow him to talk. So I grew up, I'm the way I am. I love to say what I want to say, politely. So if you tell me to close my mouth, I may die easily because something would be bothering me. So I think, to me, you have picked the most important thing. A few remarks to say thank you so much for picking this forum, uh, for making this forum. Thank you for mu so much for picking this important forum. And so thank you so much, you people, for turning up. I know it's a little bit late, people want to be at their home. But thank you so much. And most especially, thank you so much because you're our professor. I, I think to call you a professor is a small title. We should call you Emeritus. Emeritus is a man who has accumulated it all. He no longer feels just to go and teach. dhammaantiin soo dhawaada aada iyo aad baad umahadsantihiin waktigiina qaaliga iyo xiligaa kulol aad noo soo horteen iyo marti sharafta waliba kuwa baalan ku qoran oo xili hore qaar kamida saacada ka hor ay joogeen oo anagama naga soo horreeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastaoo prograamka kasoo qeyb gashay si guud islamarkaana waktigooda ayanoo arkayno kulaeltahay noo huray halkan aynu maanta joogno waxaan ugu talagala inaynu wax iska weydiino xuriyadda hadalda somaliland labo dhinac weeyaan laba qayboodba gelion qaybtaimn aka fadhid bnalyaga o a qeybta saxaafada si guud saaafada somalila wax iskaga weydiin doono xuriyadeeda hadalka mas-uuliyiin waaweyn oo ka kala socda dhinacyada kala duwan ee midiaha hrgdaale telefishinadiile dhalinyaradii baraha bulshada ku qori jirtaye looyarkoodi wata guuleea marba arimaha saxaafada aada ugu dhadhow wariyaasha dabca makala xedo markasta garyaqaaada uhadla kamida xaaladeedana si dhow ula socda hbismillahi ramaan raxiim aad iyo aad barinta umahadsantihiin maanta halkannaa isugu timaadeen annagana farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada hadlayno mowduuca ku saabsan xoriyadda hadalka ee waddankeenna insha allahu banalkana waan salaamayaa dee wixii su-aalaahka jira iyo wadciga baanu ka warrami doonaa waana mahadsantihin waktigiina an waan k socdaa mm t v mudona saxaafadan ka haqaynayay wadciga wadankana de runtii inugui waankalaod runtii aad baan ugu farxsanay inaad kala soo qeybgallo xafladda waayo qodobkan hadda laga hadlayo ee ah qofku inuu xor u noqdo inuu sheego wixii isagu dareemayo waa kaa aynu haraajka waynu qabnay maantana loo baahanya waynu haysanaisticmaalkiisaao

Ugandans as my brothers. And they real, really they are, because it's the only country which also much can go without visa. And go to school, open their business, and live as any citizen or as all Ugandans do. I know it. Though I live Kampala, yes yes I love it. Maybe in the future I will see it. waxaan <laughs> idin leeyahay oo inasoo qabqaabsleeyahay waaqushad loo baahanyah qofku inuu helo berenkiis anusheego qofkii caburinta soo maribaana fahmi kara idinku waxa ku kowsateen oodanantiina badaada kuowsateenaga sii wanaagsantn inagoawoden iyadooxorryad aynhaysano anu hadli karno itkaga tegi maayo waanuwey dowadeena waan sidaa oo marka meelaha ka wada hadlayno kolley waxaan ku daraa dawo wanaagsan laba cadobbaamarkaa naga hortaageen inaganaga qariba xoriyaen rtuql midwaa aqoondarada n wabaubahanahay aqoonta qof hameeyaa ma jiro qofka saxaafigiina waa arday aabadaa

u-aakooaad waaa raba in weydiiyo guuleed waa sidee xadgudubyada ka dhanka xuriyada somalila ee saaafad uriyada somalilan ee saxaafada wa muhiimi wanahay wna awaahorumar fiica wanuhaysanaa waxyaabaynu isleenahay hadiin kordhaana way jiraan wa biniaadamku markuu haysto wanaagsan waxa wanaagsanaashado koruu sii qaato

waa meel xoreyeda ka jirto laakiin xoriyaddeedu ay tahay inwwaasunbaynu ku jiraa mar walbakwaxa wanaagsan wix anu kusii horumarin karro xoryadda saxaafadeena xadgudubyadana ku yareyn kar inanu ka shaqeyno taasaa horumarka nabada iyo dimuqraadiyada iyoiy iyo dhaqaalaha hagaagaab wallaahi horta dhammaantiin aad iyo aadbaad umahadsantihiin saad igu soo sharifteen caeeg media iyo ansom oo carles iyo tiimkiisa aadio aadbaad umahadsantihiin marka sidaa guuleed uu sheegay iyo iyo odaygba ka hadlay mr weci waxa xoriyadnawaynu haysanaa welina waxba inaga dhimanoo weli marka la eego heerkii loo baahnaay inanu gaanomnu gaain aduunyada meelo badanoo ka mid mara wadamada aduunka la eego laakiin aniga aragtideyda waxaan isleeyahay markaan u eego sida miidiyaha iyo telefishinada iyo warbaahinteynu ay ushaqeynayso malw meelaha ugu xoriyada fiicanbmark noqoto qeybtan aynu kaga naalno geeska aria east africa gaar ahaan hon of aricawdamada ku yaala wadamobadan uganda kmijoogay bilihii dhaweyd oo tgay jibuuti o tgywax meelaha marka la eego sidaaynu inagunahay aad iyo aad baynu uga wanaagsanaa marka la qiimayo

bresharka la saaraya oo mas-uuliyadda weyn la saaraya oo ay ahayd iyagu inay mas-uuliyad weyn iska saaraan dowladda maadaama iyagu resourceskii ay hayaan wixii ugu weynaa wadanka dhex yaalaa yihiin dadka laftooda mas-uul ay ka yihiin inay dadka waxbaraan aqoontoodii iyo wacyigoodii inay kor u qaadaan markaa dhaliisha ug weyn mar walba dowladu maaanu saara laha axmed cabdishakuur baan kusoo noqonayaa y isagu agaasimaha m m t v aase telefishan ahaanna khibradiisawnoola wadaagi soo dhowo cabdimuuaora waa mawduu runtii aad iyo aada muhiim u ah wadankeenuna qaabku u dhisan yahay iyo qaabka loo shaqeeyan waxaad moodaa waxoogaa differencyna udhexeeyaan marka wadanka shuruucdiisa la eego iyo qaabkaudhisidabqaab dimuqraadi a oowaaalaad am marnla noocnahayam inrisk amwdammqraadlakin marka ladoonayo inla sheego xuriyada waa la oa etobia iyo uganda iyo jibuuti odee dimuqradiba ahayn ayaa laga yaabaa in lagu dhereerinayo a haysano laakiin maadaama shuruucdeenu ay kuwaa dabagelayaan horumaray waxaad xorriyadeena marka laqiyaasayana inanu yin kuwau eegno

lakiin sharcigen wuuasiina oriyad wanaagsan hadaynu ku dhaqanana qof kastanabadgel maaweriyaa qurauwa dibaatadlaulmalkn dad tvkaddhd waaumw jirdad bada wareysanay oo markii waraysiga ay bixiyeen wixii ay ku hadleen loo qabsaday ama qof wax qoray qof kale oo sheergareey ama con qoray ama kafaalka bixiyy hadhow loo dabagalay maxkmad loogeyy wanu aragnaywadnwa k jirtaa inkasto aana badnayn oo numbar uuyaryahay laakiin qofku wuxi uu t v-ga ka sheega ama idaacada kaida ama facebooka in mararka qaar lagu qoonsaday waynu aragnay oo way dhacday waa intyo kase wa qolyaada waxa ururya udigantaay ina soo taiaan lakin marrk qaarkood qofku winaanu ka fakarin waxan ku hadlayo in hadhow loo qabsan karo xoriyada la cabirana waa taas oo qofka marka tvga ka hadashid ee aad dhamaysid maxaa gu dhicikara marka weliyaaha tacadi waylakulmaan iyaguna marark qaar xadgudub waygeystaan

alai inta badan marka wax dhacaanee cid la xido ama maamul ama wariye ama cidan dadka uu badandatacaaloamawaa ciidanka ama waalaamahan kale eecadaalada inkastoo inta badan maaragtay markade dambe layskula soo noqdo sarciga lakiin marar badan waxa dhacda iyadoo harciga la isticmaalin in qofka xoog loo isticmaalo inaan qaanuunka loo soo marin in qaabka fulinta loo sameynaya sharcigu ay ku jirto xadgudub badan oo dowladyadoo amawarkeeni karta amar caadig qofkalagu qabalmarikaro arciguolaa addogbasoo omarkaqanunk si wanagbuqornaawarya iyo eea iyo qof walba waaqaban kraa lakinifloo qabtaa arcigaku taal naguauasooamaninkr idu qmarayma ji mardaqosoowalasksoo daamarka

intii mm t v kudhacdayn taasun bay ka mid ahayd inta marka laga cabanayaana waa waxaa qaanuunka baalmarsanu laakiin qaanuunkeena wu ogolyahay mawduucan an ka hadlayno in dee lagu dhaqmo mas-uul sheegmm t v waa loo baahay marka la helo xuriitulqowlka in axaafadii ay aadtoponblit asuuliyad wnhari doon alab eraeed qofkii waalag sheegasiyaaiga waa log bahatlrneduaadbaalog bahaylabada arimood hadii la helo si fiicanba iistimalaoiaaigwa loog bay duaaduyeeso in wax la dhaliilo

aduyaas marka la eego aintaynu ka cabanan g aduunka wa ka dhacay wabaa ada kasoo qaad isral waxaheegataawadamada dimuqradiwaaweyn inta dagaalka socday waala sotaa iyg ama aaiyinta a dilewaaoliyoanioaadamnadaabanukaabninta ay dileen ayaaaialaaaqraarni eiaekudhacas wa wuxuubaadi doonayaa warka guushaadu adigu waa inaad warka soo hesho saddex arimood baynu kula doodi karaa madaxba adnu saiintanahay wxay ka badan kula doonaa waa alad diidmada warka ma laynoo diiday warka malaynoo awood seeta hadii aladdhaco malaynagu egaamisa

adkaysta waa ka dhimudbisaan idinkaa il ka saaran yahay yo anigu intaan weymahay inaynu wacyigelinta dadka maca siyaasiyiinteena siino inaynu nahay iita e anaanahan cadow l naga baahaya naga inaynu uturno ee waaohan jiayaaaadadoontaaaa macni waad qoyl kartaana haddii aad taqaano four things afar shay taqaano si habka loo yidhaaho habka loo yidhaaho meesha laga yidhaaho waktiga liyaho iyo cidda lagu yidhaaho afartaas wali ku kala socanyi for example hadda inan wado malaysa raallihaganaabluh oo te yadaa i calabdoona haddii nin guurdooni ku hor yimaado ou kuhaho inaan kuguursadaan doonaya isagoon qabanba mxay ohanaysaa mahaddaxumba ba ciid bay kusubaysdaga waayo qaabku wuxuku sheegay ayaan halku wax ka bilaabi lahay marka inana kuwa jissu weydiina dadka iyo halkaynu ka bilaabayno iyo aynu d cilmiyayno aranana

ayaa beejajleh oo telefishonaleh ooma oo dadka dhegaysanaya ana ciiddaa ka badaya weliba markaawaxaa jira halkaynu marayno iyo adduunka halku maraya isma laha waxaa jiray anagu markaanu yeern idinkadileekay malalahaan muranba warka wixai xaajiga dhegihiisa uroonun baanu sheegi jira

anugu waan ku asbanaabaan laakiin adugu maiska xidhiba abageys markaa hadda dadkii shaydaanki la iska naari jiromidhanbanu dhegeysanaada markaa waaalyaa ilaahay halkaa inogu soo hagaajiyo idinla muujiya ada mas-uuliyad dadkeedna madaxdaa waxaan ka baraynaa inay dulqaad yeeshaan aha aada aad aye leban kuwreamaa oo dhwedawaweyo ida ooooi aro ad iyaa aaada omalilan orta midbaa muhiim oo ah xoriyaadka haday yihiin oiyada warbaahintu leedahay aday taay ya inagubale bho in la mudahraado yadkaasi waa wax dastuura ku qoran

markaa ti waxay keenaysaa mararka qaarkood in la sii daynaya waxad is weydiinaysid oo maxaa toli loo sii daayo waxaan witthe meaning macnaha ku jiraan muxuuye markaa ha warbaahin tana weyna taa ku dhaliilaanin hanaa doorkii nii soo ceshada in wararka markayna soo qaadaan

أبو ما سي أحمد ساكن سودو ويني يسقون ضبعان وحكومتي ورياش سوشيال ميديا يحكو قراء إسلامرك أنا لاحر يسق ورتبيني يا ما قعنا مانتين اللاهر فريق أنا ساكن شيرك بخ كلاب بحي سودو سجود هذا هذا لك الشمال بعد مهم واحد. guulee laftiisu sidan imika u sharaxayay waxyaabaha dowlada mararka qaar qof wax yaroo fudud ii aayaa la qabtaa o la xia la dhibaateeya dekayskayga imikanicmi ka waramayso kale aniga lafadasiayda banaanwdadk neb xaiga iyo rabshada iyo buuqaiyjeiti dadkfowdeyo amawaxbeen amwyaab noocao aimali lana xiayo kale de uma dhaweyn meeshii ay wax ka dhaceen shaqi iyo shuqulkamaan lahayn laakiin waxaa lay bartilmaamedsaduun keliya in wejigayga lagu arko meelaha social media iyo wasoogu wareegaymala taasaa sabab u ahayd in laysoo raad raaco oo dhibaatadaa laygeysto xorriyadeedii laga qaado mushkilad lageysto markii dambe lix cisho kadib markaan xinayn islaa habeenkiiba waxanmoodayba in lana soo daynaay moogta

waxawey anagii warbaahinta waxaana warka aynin ayuu qofkii si toosa u tabinaya markaa maadaama dadka badankiisa imika wariyaala iska wadayihiingidigood waxawe dadkii uma kala socno qofka waae professional jornalist iyo citizenjournalist qof xarfadiiku shaqeynayet iywailaali taayo bulshadawa waaaga waxaasoo dhan aaloo eegeyn markaa mushkiladaasina way jirtaa su-aashii hadaad igu yar celiso walaaxuriyada d... ha, hadalka horta anuu imika intan musabixiinbaan la caqlieystay e, tii siilaanyo media kuma jirin oo school ku jirjiraaaa maamarkaa e, imika dadka waaweynoo kale markaan warkooga dhegeysta waxa rahdaan xukumadan musabixi malaha waxa ka fiicnaa e, kuwii no ka horreeyay xagga xuriyadda marka la eegayo aniga lafteedna markaa taa waxaans malaha marka la eego dad tiimo dhalinyaro ah oo abaabulan oo madaxweynaha hadii wax laga sheego ama xukumadda wax laga sheego kugu soo boodaya oo barihii bulshada jooga oo dadkii qabsanayo iyagu u arkaya inay dowladdii iyo xukumadiyo xukumadii aandhaya dowladdaoha xukumadda dad kasoo dhaweysanaya dadka kale oo u arkaya in ama wadanka ay ka jecelyihiin dadka kale qofku haddii uu imika wax sheego dadeetanoo odrhanaya ad mabatiidba qof somalilandaramatiid qof caynkanabaa tay marka waxaasoo kala ada aragto wxaad oanasaa malaha hoosu dhac weyn baa jira marar badanna sidaan horeusheegay waxaan ilaahay ugu xamdi naqnaa inaynu dadkeenu mar walba tviyada ummad dhan oo tiviya ka qaylinaysa oo maalin walba microfone wax yar haday dhacaan suuqa ay warbaahintii taagayeen oo ay hadlayaan de uh, waxaanegay soomaaliyayaanegay jabuuti baaneg cabdishukuur wuxuii yaalla soo qaadan dadka inaga hoosewaa wa fikir wanaagsan laakiinse hadana mar walba de waxaa uh, jira waxyaabaan isku dheeraarinna moogt o, o, de, uh, marka taaleeego wadooyinkeena iyo biyaha qaabka loo bixiya iyo layhka iyo korontymeel ayn iaano bal isku levelmyaoomarkmeelmreego ma arag meel meesheena lamida ma arag wadankeena meel lamid siday dadkuhadlaayliawarbaahinta mar walba xoriyadeeda la ilaaliyo aanay dadku dareemin inay baqayaan ama hadhow tolohadalkaad halkan kalea ama meel kale kaleday in lagu ac aroo lagu dabgelikaro dadka mid kalna nicmo wy jirtaayo dadkeenna inta ka baqata tacadi baa lagu geysanaya iyo inta miidiyaee ilaashanaysa dana gaaro leeyihiin

wasaarad heblaaya wadashaqeyn yeelataanbaad hadhugtolo wada shaqayntii waxyaaba noocaas in ka fikirnaa marka taasina waxaa weye waa waa qodob kaleo dhanka xorriyada laga geli karo ladaama si guudbakaga waa caqabadaha dhanka wariyaasha dambe soal wa ku qora cabdishakuuroo dhinacii tifiyadabaan ku noqonaya mar kale maaa l a a a waxala tahay xalku o dhan sharcigu ku qoran yahay harcigunawaxaweyaan wariyuhuna inaanu sharciga u ool i weriyoaaqofneoiri ecatloo siiy isagana loo xiay dadka in wareysaaro aoaguaaa dadka ku tacadii meel walba waxa taagan weriy caaysan siyaasi la wareyso isna caysan iyo qof muwadi isna caaysa wa ka cabana

ee qofkii ama caayaya ama sharaftiisii waxyeelaya ama qofkan kale ee la wareysanayo ee kusoo talogalay dadka inuu wax ka sheego amaama wax xun sheego iyo dadkan ultnk ah iyaguna udiyaarsan inay wax khaldan gudbiyaan dhammaantood w ina sharciga usoo aabtan awaa kaa warbaahinta shaqadeeda in loo daayo maanta qof waliba wuxuu u diyaarsanyahay inuu weryo noqdo mana doonayo sharcigii warynimada inukushaeo

inta badan dadka ciqaabta la kulmay waa dadka u tababaran ee musuqmaasuqa fahmaya ee siyaasiga la xisaabtamaya ee garanaa wadcigawadn wka an ee suaal keeni kara ee bartan samkara waa kuwa kuwatargek ah eelumdaisk mua a eewa walba alda inabadawabaaaaaalakulm laakin wariyihi tababarnaa wafahasanaay hawshiisa gudanayay mar walba wuxuu ka cabsanayaa haddii mashruuca uu ka hadlayo sida loo musuq maasuqayo cidda qaatay iyo sida la yidhi iyo sida waddanka xoolihiisa loogu tagrifalay haddii uu diiradda saaro markaba uu garan karaa wuxuu ku dambeynaya marka waxaa laga yaabaa waddanka xoolihiisio si xun loo yeelayo ama awooddiisiio lagu xadgudbayo wariyihii tababarnaa inaan waxba ka odhan karin laakiin nin siyaasiyahoo lifeka soo gala inuu si fiican uga hadla laga yaaba dabeetana isagu ereyadu isticmaalay kusuuqdigayihiin laakiin sheekadii wariyaashu ka aamuseen isagoo meel fog joogasgoo hakan joogaba uu yihaahdo sida la yeelay maaraten dbetna u ereyocayistimaalo lakin weriyahuisticmaali lahaa ereywanaagsan sair wanaagsanbu istimaalilahaa mar walbaa dowladu ka indhaha leedahay waaweriyaatababaran oa ogyihiindadku inuu degyaa reblaaywuuheelarmaysana kan kale ee iska shacabka ah lakin waxfahasan eemucaarad ama muxaafadnimo ku fogaatay isaga dowladd wabamaarato imwaa qof shacb ohanaysa lakiin qofka wariyaha ah ee dowlad ushaqeynaya ama rivt ushaqeynaya event weriyaasha dowlada ushaqeeya isttutinkeedu ma baari karaan wax wadanka ka jira esore fiican bay haystaan lacag wanaagsan bay haystaan redibility iyo sharaf bay leeyihiin laakiin kama hadli karaan wadanka hadii wa kalamaababtunawaa weyaan shaqada u markaa hayo ayaa laga yaaba inu waay cawaaqib kala kudhacaya markaa wuuu egaa warbixintan maaaka dabeyna halka laleeyahay reedom of exressonna waaweya qofkani inuu cawaaqib bu ka fkeraya haduu wadanawanaagsan ka hadal oo telefishnki qaranka ka siidaa oo la xisaabtan ku samee wasiirka wasaaradda warfaafinta haysta maanta haduu weriyaha warfaafinta og investgtion kusameeyo yad mu kaga wanagsana wasiirkiika horeeyey ooyiad mxuu kaga xunyahay waa laga yaaba bitetime warbixinta dhameey in waradiisuqranta qofacabanaoogwaiikaadiara dowladu markaa looeorerk waa inaanay ku ciqaabin dadka lisanka loo siiya data dadwaan qaarbaadee dadka kala baxa kliyaha iyowadnaha de waa daktarnimado si xun looga gudbay wariyuhuna intaa loo koobay haduu ka baxo dhaktarka dadka qalany lamidyah

si miir qabto qaanuunka u isticmaalo weriyanimadaada si sharaf loo isticmaal dadkani dee dadkana ku ixtiraam inay yihiin qof ad wareysanaysa oo intaas hasoodhaainqwaruaaaaywaaawiiwauataayrliu yaay dadkii shacabkaa wa nadiifa gaaay o iyaguna markaa go-aanbay gaaayaan wixii dhacayna way fahmayan laakiin qof waliba haduu isagoo maskaxda ugu duubantahay miiri yimaado wariyihiina marka usuixii baxaya dee maanka iska sii qaado de umad natin dhan oo waaanba meesha kasoo baxay hadhowna de ciidnk kudhedhaca weryihi waiakireemaraawaaweaan qanuun waynu haysanaa waxaasoo de waaqoraati laakin hadana laguma haqeyna dadka waxa ku shaeynaaa awhaamtoodaiyofitins iyo waxa maskaxda ugu jira ayaa qof kasta hogaaminaya dowladnimadii qof walba ku qaban lahayd markuu tallaabo isla markaba qaban lahaydna waxa laga yaabaa inaanay inaanay ku qiyaasaynin sarcibaaabane laakiin qof de isna caaysanbaa sharciga fulinay isagona wuxuu talaaba intii loogu talagalay in aady aad runta uga fog mrakamrka anigu xak waxaanu arkaa dhammaanteen qaanuunka aynu kusoo laabano wariyo waxaad weriyaa tahay wax kaweyn matiid qofka shacabkeed wareysanysid inaadwaraysidunba aq lagu siiyey

isagoonis caaysinin inuu fahmi karo wadanku inuu saxaafad ore leeyahay oo accontenoqon karo intagnaafamaan dadka shacabkaana waxaan odran lahaa shaqadan saaafada saaafadaloo daaounaamarkaaaafada istimaalsaan amak ladi weydiiyo amaa dowlada ka cabnaysaan amamda laftiisa ka cabanaysaan ee mda ubaaataan oaan adgudbin inta ay tahy ka isticmaashaan mediaha

laakiin meesha dowladu liens garaslen soo saartay e dadka shaqeynayaan dee marnaba cudurdaalmar adaadao acab kama marka dadkuna ha kala fahmaan saxaafada bulshadu iska leedahay e marka horebamaqaya laga aqd ttobrig orys mwadagjiwjirb aguumar xi ka culsa tito iyo faeook tbad qofwalbawadlor aadanbayn iyo sharci haddii la yskala gudbo weligaaba tiri waa waali karao markaa sharciga ha loosoo noqdo qof waliba waa soo oobaad lakiin hal mar awaaan leeyahay maamaha carabia waatadabiaasani darabani wabaka washtkani waxa wey macnaheedu intuu dhirbaaxay ayuu y oo welibay dacwiyy

dhalinyarda ka shaqaysaano wadila wadada oo hadda joogta barnaamijda ka baxana waa aragteen iyo doodaha iyo waxlba laakiin waxaanu taagannahay sidii ninkii yii saanu yeean eedn yeeaba saanu eednaa wuxuu ahaa mim gabarh walaalkii ka dhintay oo doonaysay inuu dumaaladii ka dhagaadeegay dabadna xoolihii

hoasmauuliyadd mas-uuliyadaasmaxay tahay aab waa media media waa wado mdwaa wado waxaa waddaasi udhaxaysaa qofkii warkan sameeyey ad kasoo tabanaysay iyo ka aad gaadsiinaysay adugu kuma lihid inaad ka dhex muuqto adigu labad inaad kalexata ma lihid idinkana markaaml sheega waaweyaan

amaa waxaa kule dowladayda ummadayda intaba doctoorsuleh inay cabashadayda anigu aanaqabale inay dhageystaan waan ku faanaa inaan oran karo wixii aan tabanay oo laiga dhegeysan karo markaa waynu haysanaaye ereygay aan sheegayum baa jira waynu qawadaynaaye sidaynu u barsan lahayna <surse> aanafalogeed qaban kulligeenaas wada kaashan aada iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin baanalkii kale isaguna si guud saxaafadda maa laga baxo somaliland oo dhan bayna sugayay qoladii kale iyaguna baanalkan saxaafadda intaasu inoogu egyahay